shirkadda isgaarsiinta casriga ee Somtel ayaa daah furtay barnaamijkan oo ay ugu magac dareen abaalmarinta sanadka ee Somtel, adeeggan oo ah mid shirkaddu ay ugu talagashay macmiisheeda ayaa socon doona muddo 2 bilood. Waxaana macmiisha shirkaddu ugu talagaleen 2 bilood gudahooga inay nasiibkooda tijaabiyaan oo isku dayay inay ku guuleystaan gawaadhi casri oo shirkaddu ugu talagashay in ay macmiisheedu ku guuleystaan. Tirada gawaadhida lagu guuleysan doono ayaa noqon doona 4 gaari oo ah nooca casriga ah. Waxaana shirkaddu ugu talagashay sidoo kale inay shahaadooyin ku guddoonsiiso dadkii ku guuleystay adeeggii ay ugu magac dareen hadal oo ehel deeq waxbarasho bilaasha. Waa kan Khadar Cabdiraxmaan Cabdilaahi oo ah madaxa suuqeynta Somtel oo arrintaasi ka hadlaya. Shirkaddu waxa ay runtii caawana idin wadaa waxa weeye barnaamij cusub oo la yidhaahdo abaalmarinta sanadka ee Somtel. Sidaad aragtaan, baabuurta quruxda badan leh waa baabuur laydinku talagalay oo loogu talagalay macaamiisha kala duwan ee shirkadda Somtel meel kastoo ay joogaanba. Baabuurtaasi waa noocii u dambeeyey ee hadda la isticmaalo, waa baabuurta raaxada, waa 4 gaari oo ah hadda nambarada u dambeeyey iyo baabuurta u dambeeyey ee laga isticmaalo dalkeena ooyo. Baabuurtaasi waxay halkaa u yaallaan isugayaan waxa weeye waa guuleystayaal ku guuleysan doona oo habeen habeenada ka mid a waqtiga fogeyna aynu halkan insha allah aynu ku guddoonsiin doono furayaashooda oo halkaa ka kaxaysan doona. Waxaan doonayaa inaan si yaroo gaaban idinku faahfaahiyo sidee baa loogu guuleysanayaa, yaa ku guuleysanayaa, yaa leh, sidee loo helayaa. Inta waa su-aalo la isweydiin karo. Runtii waxaa la sheegay inuu shardi ku xidhan, wax shardi oo ku xidhan inaad gaariyada quruxda badan ee halkaa yaalla aad ku guuleysataa ma jirto. Maxaa iga xiga weeye? Laba waxbaad ku guuleysan kartaa: inaad haysato sim kaadhka Somtel oo aad ku hadasho, waa local, iyo inaad isticmaasho international, iyaduna waxa weeye oo qodob kale. Waxaa kaloo ku guuleysanaya dadka Somtel sim kaadhkeeda ku isticmaala 3G-ga. Waxaa ku guuleysanaya dadka Somtel sim kaadhkeeda ku isticmaala mobilka ee 4G-ga isticmaala. Waxaa kaloo ku guuleysanaya dadka isticmaala 4G-ga Somtel ee loo yaqaano MiFi. Taas micnaheedu waxa weeyaan qof kasta oo haysta adeega lagu isticmaalo mobilka, hadday tahay international inaad ku hadasho, hadday tahay inaad local ku hadasho, hadday tahay qolada dhalinyarada dhaatada aadka u isticmaalka amba fiber amba whatsapp amba waxa isticmaala, iyaguna waxay u haystaan janiska u weyn runtii inaad ku guuleysato gaadhigaasood bari halkaa kala dhaqaaqo. Waa sharaf weyn bay nagana nootay idin kara idin tahay runtii. Ugu dambeyntiina maamulka shirkaddaasi ayaa halkaasi shahaadooyin ku guddoonsiiyey 4 qof ay ku guuleystay barnaamijkii hadal oo hel deeq waxbarasho oo bilaasha. Cabdiqaadir Cudi, Hoon Cable TV, Hargeysa.